وفتي هو جاملي وسير كورمانة براعة الصومالي لان احمد مومن سيد ايا سوق علي قبل كصول حان الدولات كمقالة يقوري كسول ويي مسؤولين تدق مداسية بير ليدا وحان وسير كورمير كتغي براعة كيا لدو حدا عصورة يسين دوبو الكاسوغا حق ورمين مسؤولين تدق مدى يو بير ليدا ديان كاسي وسير مركور كسول ويو تدق مدى يقوري حال كان وابيره سين دوبو degmada yagoori waligeed wasiir beereed oo ka horaya nooma imaan wasiir beereed oo aanu aragnay haba yaraatay maanan arag waa koow aad baan idin soo dhaweynaynaa beerahan aan hadda joogno beeri sindoobo gobolku wuxuu leeyahay beero fara badan oo kumanaan gaaraya beerahaas gudoomiyahan ahu ah waynu ka wada dheeraysanaa runtii dhibaatooyinka jira ee beeraleydiina haysta iyo wax qabadlaanta inta badan horey soo jirtay waa run oo dee wasiir beereed markii hore inima iman jirin laakiin hadda waxaa la dadaalgelinayaa wax soo saarka dalka la dhiirigelinayaa waxaa lagu dadaalayaa sidii umadan reer Soomaaliyeed ay dalkooga wax ugula soo bixi lahayd intaasi kadib wafdiga wasiirka ayaa u soo gudbay dhinaca magaalada Laascaanood waxaana kulan kula qaatay xarunta maamulka gobolka Sool gudoomiyaha gobolka Sool iyo sidoo kale iskaashatada beeraleyda magaalada iyagoona iska xog wareystay xaaladda beeraha sidoo kalena qadar lacag ku wareejiyay oo loogu talagalay beeraleyda gobolka Sool anagoo ku hadlaya magaca wasaaradda beeraha gobolka Sool waxaan leenahay midana wasiir adiga iyo waftigaaguba soo dhawaada iskaashatooyinka beeraha ee gobolka oo dhan oo 16 iskaashato aynay ku mideysan yihiin 1,220 beerood oo guud ahaan gobolka ka jira waxaan halka wasiirka ku siinay xaaladda gobolka ku jira ee xagga beeraha haday tahay horumarka beeraha laga gaaray iyo haday tahay baahiyaha jira iyo caqabadaha haysta beeraleyda gobolka maanta soo gaarnay gobolka saaka aruurti waxaan soo marnay dhowr beerood oo aan u soconay inaan aragno xaaladooda socodkeygana waxaa socodkii horeba maxuu ahaa ugu mareynay gobolada dalka Soomaaliland si aan ugu kuur galno xaaladda ay ku sugan yihiin dadka beerleyda oo laba qaybooda beeraha beerbiyoodka ee soo saara khudaarta waa saacado kooban wey oo runtii aan ugu talagalnay dadka danyarta inuu lagu qodo waa 307 saacadood oo intii imika ugu horreysay ka soo hagaagay wuxuu ugu horreeyay inuu noqon mayso wuxuu dambeeyeyna noqon mayso waxaan jecelahay inaanu dadka la qaybtano deegaanka dhibta taalla ugu dambeyntii waftiga wasiirka ayaa magaalada Laascaanood ka qotimiyey qalab loogu talagalay saadaasha roobka oo ay fulinayso wasaaradda beeraha halkan maanta dhayn u dhignay qalab gobolka Sool qalab lagu ogaan doono roobka heela xadiga ka daan degmada Laascaanood sidoo kale waxay noo yaalaa goobo badan oo dalka ka tirsan runtii hore waxaanu haysanay ilaa 430 goobood intii xukuumadda cusub ee dalka qabsateen waxaanu ku talagalay 10 xarumood oo dambe oo qalabka casriga ah iyo kii horeba leh qaar u shaqeeyaan qaasiman wal qaarna waxa weeyaan iska iyagu iska shaqeeyaan runtii waxaanu soo wadnaa qaar kale hadii Ilaahay naftay noo daa Cali Star TV Laascaanood.